xarunta isbitaalka takhasuska hilaal waxa maanta lagu soo dhaweeyay isla markaana ka shaqo bilaabay dr maxamed abdi mudalib oo ah dhaqtar ku takhasusay cudurada ku dhaca cunaha dhagaha iyo sanka kaasi oo ah khabiir si weyn ugu takhasusay cuduradan muddo kooban ayuu joogi doonaa isbitaalka takhasuska hilaal sida ay sheegeen maamulka isbitaalka bukaanno fara badan oo ka cabanaya cudurada ku dhaca cunaha dhagaha iyo sanka kuwaas oo hore isku diiwaan geliyay ayuu maanta ku bilaabay qaabilitaankooda agaasimo ku xigeenka isbitaalka takhasuska hilaal dr aadan oo la hadlay hiraawan ayaa faahfaahinka bixiyay dhakhtarka muddada uu joogi doono iyo waxyaabaha uu daaweynayo waa turaadan cabdullahi maxamed amiin kana mid maamulka istaalka hilaal maanta farxad weyn ay noo tahay waxa istaalka soo gaaray dhakhtarkii ku takhasusay xanuunada ku dhaca cunaha dhagaha iyo sanka kaasoo markii 14-aad istaalka soo booqanayo 3 biloodna markasta istaalka yimaado oo bukaanadiisa inta badan inta ay ugu yimaadaan farxad weyn ay noo tahay inaan bulshadeena la wadaagno in dhaqtarka maanta istaalka uu soo gaaray maanta istaalka uu ka shaqo bilaabay 13 bisha sanad 2024 uuna joogi doono ilaa iyo maalmaha soo socda ilaa 5 maalin ilaa isbuuc uu joogi doono aan rajaynayno insha Allah bulshadu waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iideystaan muddadaas dhaqtarka uu joogo bukaanada ka cabanaya dhamaan xanuunada ku dhaca cunaha dhagaha iyo sanka istaalka ay soo booqan doonaan sidoo kale bukaanada is diiwaan geliyay ee hore u diiwaan gashanaana waxaan ugu baaqaynaa iyaga sidoo kale inay yimaadaan si ay uga faa'iideystaan dhaqtarka muddada uu joogo dhaqtarka intuu joogana wuxuu qaabili doonaa dhamaan bukaanada xanuunadaas ka cabanaayo hadday noqon lahayd daaweyntooda iyo hadday noqon lahayd qalliimadooda intaba waana dhaqtar magaalada kusoo laalaabtay aadna looga yaqaano insha Allah waxaan rajaynaynaa bulshada magaalada Beledweyne inay mar labaad dib uga faa'iideysan doonaan soo laabashadiisa muddada uu joogi doonana way kooban tahay insha Allah waxaan rajaynaynaa markasta baahida bulshada ay qabto inaan anagana aan daboolno ka istaal hilaal ahaan oo xanuunada bulshada markasta ay ka cabanayaan aan ka haqabtirno sidoo kalena istaalka markasta ay diyaar ku yihiin dhammaan adeegyada kala duwan 24 saacan istaalka uu shaqeeyo waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala in aad loogu wada faa'iideysto aad iyo aad aan u mahadsantiin. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka, sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamugaan Dawo Clinic